ee ka waramaya waxa loo yaqaano adduunyadu siday dadkeeda u gasho, bal waxaanu iyadana jalleecaynaa qiso laga wariyo nabiyullaahi ciisa calayhi salaam. Waxaa la yidhi nabiyullaahi ciisa wuxuu soo maray maalin, meel buu soo maray, waxay isku lug darsadeen nin banu israa'iila, nin yahuudiya. War ma israacnaa? Haa, aan israacno. Jidkiibaa kulmiyey, waa la rafiiqay. Haddii la israacay, safarku jicsin buu u baahan yahay. Nabi ciise wuxuu sitaa xabad kibisa amba xabad roodhiya raqiifa, kan kaleetana wuxuu sitaa labo. Mar haddii la safrayo oo jidkii uu kulmiyey la yskuna lug darsaday, jicsinka la sito in la wadaago bay noqonaysaa. Markii horena kan yahuudigii wuu ku qancay arrintaa, laakiin waa yahuudi, la xajicno xumo lagama waaye. ciise salaad buu galay, nabi ciise. Intii uu salaadda ku jiray ayaa naftiisii shaydaan ugu sheekeeyey labadaada midh ee roodhida khubuska ah, yaanu kula wadaagin ninkan martiga ahi, labadaada mid iyo mid ha noqotee, labadaada horta mid ha deer sii cun. Intuu salaadda ku jiray buu mid sii cunay. Nabi ciise salaaddii buu ka baxay. Nabi ciise wuxuu yihi labadii inoo keen jicsinka aynu sidanay, dee laba un baa la keenay. Tii saddexaad meeda, tii awalba saddexba ma ahayn, laba un bay ahayd buu. Saddex ma jirine, labadan un baynu sidanay awalba. Iska aamusay nabi ciise. Safarkii waa iska sii wadeen. Arrimaad yaab leh oo mucjiza ah, cajaa'ib ah ayuu la kulmay nabiyullaahi ciisa oo kan wax lagu tusayo. Waxaa ka mid ahaa nin buka oo jiran oo weliba aad iyo aad u dhibaataysan, oo nabiyullaahi ciisa uu gacmaha mariyey, ilaahay u baryey, u duceeyey, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu sidiisii ku soo celiyey. Markaasuu yaabay ninkii la socday, yidhi subxaana allah, arrintan mucjisada ee cajiibka ee nabiyullaahi ciisa. Markaasuu ilaah ku tusiyey arrintaa iyadaabaa kugu dhaariyee, xabaddii saddexaad yaa cunay. Markaasuu yidhi saddex ma ahayn, labaynu sidin. Waa iska socdeen. U fiirso hadda adduunyadu ehelkeeda say u gasho, waa la socday. Laxajaala xumadu say dadka u gasho, waa la iska sii socday. Waxaa la yidhaahdaa markii dambe ugaadh deero ba wax la mid ah ayuu qabtay nabiyullaahi ciisa. Waa la qashay, waa la cunay. Markii la cunay kadib ayuu nabiyullaahi ciisa mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wax dhintay inuu yidhaahdo idanka ilaahay ku kaca. Dabadeedna neefkii halka la cunay la qashay wixii ka soo haray buu yidhi idanka ilaahay ku kaca, waa iska kacday. Dabadeedna waa orday oo waa carartay oo halkaasay martay. Subxaana allah buu yidhi kii yahuudiga ahaa. ciise wuxuu yidhi ilaah ku tusay mucjisadaasaan kugu dhaariyee yaa cunay xabaddii saddexaad. Wuxuu yidhi xabad saddexaad ma jirin, waa la sii socday. Markii dambe waxaa laga tallaabay webi. Nabi ciisa gacanta qabtay waxay ka tallaabeen oo ka tallaabiyey webigii, waa sii mucjiza. Xaggaa markay u tallaabeen buu yidhi mucjisadaasi aad aragtay ilaah ku tusay baan kugu dhaariyey yaa cunay, weli wuxuu la soo taagan yahay, labaynu sidin. Halkaa markay marayso ayaa waxay la kulmeen nabi ciise iyo ninkii la socday. Saddex kuus oo dhagxaan dahab ah ayaa la helay. Saddexdii buu nabi ciise wuxuu yidhi tan adigaa iska leh, tanna anigaa leh, tanna waxa leh ninkii cunay xabaddii saddexaad. Markaasuu kii sahayn waaye waa yahuudi adduun arkay iyo dahabe. Markaasuu xabaddii ma ogay, tii saddexaad anay igu tagtay, anigaa cunay. Waa tii intaas oo mucjiso laysla soo maray oo mar walba uu lahaa ilaahay baan kugu dhaariyey mucjisadaa ku tusay yaa cunay uu lahaa may ma jirin. Hadda markii dahab la helay adduun la arkay wuxuu yidhi xabaddii aan muxuu ujeedaa inuu tanna inuu isagu qaato. Nabi ciise wuxuu yidhi saddexdaba qaado, saddexdaba isku darso, ina kala kaxay, sii wada socon kari mayno. ciisena halkii buu uga tegey. Saddexdii kuus oo dahab balballaaran dhagxaan ah ayuu uga tegey isagoo ku wareegaareysanaya oo aan qaadi karay.
يا وحوي مي نمن ولا صعدة صدقني أي أوي وحي أركان نك أنت هب هيسك هيستا نك يبي يدل له تكوه كسيه صدق لي وحي أنا صدق لن إنك قاضني وأنا قاتي وحب أن تيجي كسعون أيه تشدنا وحي راده تولد تأسى إنه بدو نن أندرنو تولد هاي نوجا كيانو تحسن يسهاي نن بالي هذا كل تجمعش أنتي نسيس عدي أيام نبى شيطان كون يدي سوح مردي لبدي اللي جت جي هالك كان أكو عري وح شيطان كون وش هيك ذهب كان لبدي نقاط وغيب سلا كان مغن تحسن كعدو درتين مركب أصول نقدو تحسن كيدين كيانو دلع سلاسة كوت الشذي كي حقا كون مغن أنا استغنوا وحكوت الشذي راشين كان يروح أنا أدمش جينيسي سيس سمي نمنكو قبل قوته بس سمي سنت مركب عنان هاي دلالة أدي قوسوا هاد ذهب ككن سلاسة استغنوا كوت الشذي وأصول نقدو راشين كي عنادي أو سمي سنبوس له كوني كم أحد لين نمنكي مركب واد لين كوه بيكسيه واكم بلين مركي دليلنا وحي هموم كل هذا عين لا وين قاتشنا يعني راشنكي طب إذن راشنكي مركي عنينا واسكوا برد عين صدق لنا هالكل يكون هالجنيه كي هو رأي دليلنا ماشي ما له دوبه يا الله نبي عيسى مركي لا يصار نقضي سبع حوارين تسي وتا مركي السود دليل وصدق لي بجح وده بهاي السد ودية كي هو رأي أميدا صدق لي دمبه ويقول ناس قيامه وصدق لنا ميدا مقاسير الدنيا هكذا تفعل بأهلها فاحذروها هذا المعنى سياي الدنيا سلا سيتها سلا سي أهل كذا أقشاعه وروي كفيت جنادا وكدكتون هذا